gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ka jawaabay eedeymaha soo jeedisay ururka ay ku mideysan yihiin ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waxaan cadeynaynaa halkan inay ka muuqato gudoomiyaha SONSAF inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishanka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee ino hor yaalla kuwaas oo muddeysan 12ka December 2019 oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda iyo komishanka ka soo shaqeeyba aanay isla diidanayn halka waxaan ku cadeynaynaa komishanka doorashooyinku inuu ku aasaasay sharci waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayno qof intu iska qaato wuxuu doono ama meeshu doono la marayn marka komishanka waxa lagu magacaabaa sharci nidaam sharci baana loo maraa haday xubnihiisa tahay haday tahay waqtiga joogayaan iyo haday tahay awoodda ay leeyihiin awoodda doorashada iyo diiwaangelinta iyaga u xilsaaran oo qarankan u xilsaaran ugana la xijeelo badan qof kasta inay doorashadu sidee ugu dhacday 2017kii 13kii November ay ugu dhacdo tan annaka qof kasta kala la xijeelo badan waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha inaanu fahmin aanu u baal marayna xeendaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo isagoo oo commission waqtigiisi ku jira uu leeyahay habaneeyaan kuraasidu amarka bixinayo isagu ma aha ka amarka bixinaya isagu ma aha kala gala tashanayo waa hay'ad asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay'ad maxayday aan dowli ahayn run ahaantii ka xunahay isagoo oo ku arabaabay miidiyaha la dhageysanayay inuu yiraahdo saddexdii xisbi la wada shaqeyn lama laha komishanka halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa inuu been fariimay maxayday gudoomiyaha maxayday guurtiga halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa inuu yiri komishanka uu been fariimay oo uu yiri waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha xisbiyada oo dhan iyo labada golaba halkuu ka keenay isagan su-aasha dub u weydiinaynaa oo aanu maxayday ka rabnaa waxaanu markanu dhageysanay nooga soo baxday inuu yiri gudoomiyaha guurtiga lamaan kulmin laakiin miidiyahan ka maqlay dee nin mas-uuli ama qof mas-uula maaha afkiisi maxamed siciid gaxnugtelefishinka caalamiga badaas hargeysa